محمد عبد الله اي محمد فرماجو مدحوينها جمهورية دو صومالي ايا دقح ديگاي تياتر كا قران كو كم ادا حروم هدن تقود سامين تحوغن كو يشاي دقال دي سوكي يكد عاي دالك صومالي مدحوين فرماجو وحاو كويلي دقح دي غريز الوزارة كوحيين كا دالك مهدي محمد دو قولي دا قدر وزيرو حلبانو حمنك سعودي مامولك قوبالك بنادر gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood iyo haween farabadan oo ka yimid degmooyinka gobolka Banaadir dhagax dhiga kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyay tiyaatarka qaranka ayaa waxa uu sheegay in tiyaatarka lagu dhisi doono barnaamijka isxilqaan oo ay ku dhawaaqday dhawaan dawladda Soomaaliya intaasi kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa indhindheyn ku sameeyay gudaha National Theatre-ka qaranka oo uu sheegay in xilligaani uu ka muuqdo diyaartir la'aan isla markaana dawladda Soomaaliya ay u xusul duubanayso sidii xilligaani tiyaatarka qaranka loogu soo celin lahaa sidii hore uu ahaan jiray oo golahan muqtida madaxdaalada ay ku soo noqoto sidii ahaan jirtay oo heesihii iyo fankii iyo suugaantii aan dib u soo nooleyno iyo masraxii dibna u soo celinno guud ahaan intii laga maqan ee hawlada waa baryahay insha allah duulaha ilaahay waa mahadsantiis mas-uul ka socday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dawladda Soomaaliya oo la hadlay TV-ga Sam News ayaa waxa uu soo dhaweeyay in xilligaani dib u dhis lagu sameeyo tiyaatarka qaranka uu sheegay muhiimad gaar ah u leeyahay ummada Soomaaliyeed amniga ay aad u weynbay ugu fadhida sababtoo ah meesha waa meel ay ummada Soomaaliyeed ka wada dhaxayso waa meel danta guud ahayd waxa wala weyn oo ummada Soomaaliyeed u heysay marka waxay weesaa arin aad u wanaagsan sida fanka ah sababtoo ah fanka ummada Soomaaliyeed wax weyn meel weyn bay ka gaareen rag badan oo fanka hore oo joogi jiray waa ogeeyay hoboladii waa baray hoboladii ka gooladii meel weyn joogen haddii meel bay u gaareen marka waa hamiyad mid ay u leedahay ayaa sidii kara waqtiga hadda la joogo dhalinyarada hadda maatay fanka ku wada jiro oo aanan heysanin meel ay maartay fankooda ay ku soo bandhigaan ayay wali wax u noqon kartaa meel wanaagsan oo maartay amnigeena aad u wanaagsan yahay fankooda ay ku soo bandhigi doonaan golaha murtida iyo madadaalada National Theatre-ka waxa uu qayb ka yahay goobaha lagu soo bandhigi jiray suugaanta kala duwan waxana maanta dhagax dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Cabdiraxmaan Waabiri Sam News National Theatre-ka Muqdisho